jaamacadda koonfur galbeed oo uu maanta si rasmi ah u dahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ah mid si bilaash ah ay wax ku baran doonaan bulshada ku nool deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Munaasabadda dahfurka jaamacadda waxaa ka qayb galay xubnaha labada goleh ee dowlad goboleedka koonfur galbeed, baxda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Senator Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo jaamacad bulshada ka helaan waxbarasho bilaash ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dowladiisa ay ka dhabeynayso ballanqaadkiisa December 2018 oo ahaa in waxbarasho free ah deegaanada laga heli doono. Waxbarasho iskoolada kale la mid ah ama ka fiican uu ka helay maadaama intii la dhammaystiray magaaladan Baydhabo jaamacadda ugu horreysay waxaa laga furay 2007-dii. Waxaa jooga jaamacado ku yaallo private ah oo dadkii aan sheegayo aqoonyahanadaha ay sameeyeen runtii waa u mahadcelinaynaa oo dee aada iyo aada loogu soo faa'iiday waxna loogu soo bartay dadka maanta wax bartay oo dhanna jaamacadahaas ay soo dhigteen. Haddana waa loo baahan yahay oo muhiimadeeday leedahay jaamacadihii xilligaas soo bilowday ilaa iyo hadda socdo aada loogu faa'iiday ayagana dee inay sii bataan waa rabnaa. Laakiin waxaa muhiim nala noqotay oon u baahanay in la helo jaamacadda dowladda ay leedahay sida iskooladaas dowladda loo helay oo kale oo hoose dhexe iyo sarabo in jaamacad dowladda koonfur galbeed ay leedahay la hirgeliyo ardayda dugsiyada sare ka soo baxdayna ay dhigtaan aynan u hakanin jaamacad la-aan iyadoo duruufo dhaqaale jira awgooda aysan jaamacad u waayin. Yaan waxaan muddo iyo waqti dheer gelinay inaan aas-aas u sameyno lana diyaariyo jaamacadda koonfur galbeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in gabagabadii maanta lagu guuleystay jaamacadda koonfur galbeedna maanta la dahfuray. Ujeedka annaga iyo meeshaan u soconnana waxaa waaye dadka reer koonfur galbeed oo dhallinyarada ah inay ka baxaan jahliga, aqoontana ay horumarto, waxbarasho firii ah oo lacag la'aan ahna ay helaan, dalkooda iyo dadkoodana ay ku anfacaan. Waay ujeedka annaga iyo meesha aan u soconno oo taargetka annaga oo himilada hoon hiigsanayno. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Jubbaland, Baydhabo.